تعالي ويقول شعري كما حبنا هديني تدخلي انقبلو حبنا يوه وقرات نمي كريدو ذات شعري حبنا يوه وقميسه قمع وخيسه حبنا يوه وقمت دايح الكبوت كسارو حبنا يوه وقمت دايح وعليكم السلام ورحمة الله. محمد هاجر أبو سولو. وعليكم السلام سلمى. وحيني صوبك إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصومالية بلكستو أجوكتان سود وهذا بريهان وانوكال باهني إن شاء الله سينا قدبية ولا ليال أدبا ندين سلام يا دمان ملكستو أجوكتان ومدى الصومالية دي وحادنا قلص عطان من نمقران تيمكي من نمقران سوبر تيمكي مروالبا وناقا ومدى الصومالية عيدو دي عالان كودة داد كودة يدال كودة اتاقنا دمان توان سلام يا والله عصوبة هادا صوغة لي انتي نهوري انتي ندنبابا أدبا ندين سلام يا إن الله أنت وداني الصومالية أنا واحد وقتها من نمقران باتها إن شاء الله بلم الله كريم وكسوغينا قلب يهبين بإذن الله وكسوغينا إن ولا ليال برنامج كينا عاوح وكسابين يهي لبدا أن حيتي أن الرموض أن كور إدين صوصاري ومد أي تهي إن ودن كينا لباتد أغوين ومدى الصومالية لباتن إيو تدبسن سوغار سيسي ماشا أي كإيمان يسو وعريق نولبا مركي لو باري لباتد الصومالية هاي ستا لأغادي مر والبابا دباتده اوهوين او مدى صوماليات هايساطا اناي تهي متقانا بارلمانكا قيب تلباد عنكا هل دون نبي إذن الله نوحا ويان هدي إلهي راهو قيب تلباد او ها ايضان دباتده اللباد او مدى صوماليات اي مسالكا نقل عدا اناي تهي ايضونا دولده قبلدكا او سندا سفع عن اصوع عام بحي او اول اسقرين اي لكن سند كان لأغادي محيه تيمياشا دباتده او مدى صوماليات اناي ايضونا كوكيهين baarlamaanka ummad yahay Soomaaliyeed waxaan horta ummada Soomaaliyeed meel kasto aan joogaan aan kula talinaya oo aan leeyahay oo aan mar walba ku bogaadinaya oo aan rabaa inay mataqaana mar kasta isku bogaadiyaan in ay hurdada ka kacaan ummada Soomaaliyeed 27 sano hurdeen dhulkiina waa bayla xaruutina waa bayla maxay tahay mustaqbalkiina ayay dalkiina waa bayla فيوجركين وابيلا وحلا وحلا وياشين وصو دقالمين وابيلا وضد مالها مركا وحلا ندين لنا هاي ميل كستو اجوكتان ميل كستو اتكون نوشاي ومدى صوماليات هداك بوت كون نوشي هداك دونك دبيدي سكون نوشاي ميل كستو اجوكتو هداك محيتي جوكتو ان محيتي كلينكا اما هداك جوكتو محيتي ان كينيا ميل كستو اجوكتو ومدى صوماليات هردادا كاكا
هردده كاكا والله هردده بين انا نوعكين ودن كان وحو نقضي ودن كالدنيا دا اوغو برواقضة بضن اوغو قيمها بضن اوغو شرفتا بضن اوغو محيطة دبيعيقة بضن اوغو الدنيا دا اي سوغ يسو ان اي فيجر كودا ودن كاكو الى صدا دادكي لهانا وهبين ومقدي وهردان وهرير هبل رير هبلو رير هبلو قبيل وحان اهين او هايان مجرتو ولا ليال ومدى صوماليا دي ملكستو اجوكتان ما كنتا هردد ككعران وإستاجع يدينا يعلن كينا دل كينا يدد كينا ما أنت اللي بعتده أقوين إيه سوماليا كتيرته إيه دولة دي كده قاعدة لا رهاي حد ضاع ندل هلا ينا وأنا ندل هلا يو وحورك الصون سو جاري أي شيء جيان بعلمان كنا شقة ديدين أو مالس كفر فنيان أو ديدين بين الشقة يا شقة دي نبى بنان كي كتاعين وحي ديدين حتى دولة دي إن لا شقة يا اللي بعتقن بعلمان كه سوماليا ما قبله dibaato number 1 waa barlamaanka waxaan dadkeena buduugay oo 600 u dilaayo waxaan maxayta kulligood shaar qabiil ay wada weeyeen maanta markay office ka tagaana baarlamaan dawladda Soomaaliya qaranka Soomaaliya umada Soomaaliyeed bay iska dhigaayaan oo shaar beenbeen ay gashanayaan habeenkiina shaar kale oo qabiil ay wada qabaan oo dadka qoorta ka jiraan ana runtii idin sheegayo habiiba kalan aadan ku salaamay walaal soo dhawow dhamaantii walaalayaal soo dhawaada marka umada Soomaaliyeed ay dawladda maanta joogta ee maanta ay to damacday inay xoogaa Soomaaliya dhaqaajiso waxay u dhaqaajin laadahay baarlamaanka iyo qabyaalad baarlamaanka iyo qabyaalad umada Soomaaliyeed ay inay hurdada ka kacdaan oo toostaan oo sheydaanka iska naartaan gacmaha inta is qabsataan maanta guul gaare anigu taasan kula talinaya waayo baarlamaanku way diideen inay shaqeystaan waxa la wixii socdo iska daba meereysanayay oo silsilad amal iska daba dhacayay macaadadkeena la buduugayeen ayaga masuulka ah baarlamaanka dhagax lagu dilay ba istaahilaanbo waayo kitaabkii ay ilaahay u mareen oo umada Soomaaliyeed u mareen oo ay qaranka u mareen oo ay dhihiin umada Soomaaliyeed ma masuulka nahay way jabiyeen baarlamaanku wuxuu noqday number 1 dhibaato inkaar umada Soomaaliyeed loo soo diray baarlamaanku waxay la shaqeystaan shisheeye baarlamaanku waxay noqdeen siyaasadda waddanka dhan dadka gudbiya baarlamaanku waxay noqdeen boorkooyin meesha lagu soo aruuriyay ee ummadda Soomaaliyeed taa kacdaan iska qabta baarlamaanka la iska qabto dawladda waxaa u diiday inay dhaqaaqdo iyo inay maxayta cag meel dhigto iyo inay maxayta waxay raadiso waxa weeyaan waa baarlamaanka meesha ay wax ka qurunsan yihiin waa baarlamaanka baarlamaanku ma rabaan dawladdu inay shaqeysato mid kalena waa idin sheegaya oo warar emergency oo soo gaaraya baarlamaanku dawladihii hore maxay ka dawlad kasto fiicnaan jir lahayd ayaga xumeeyeen dawlad kastana laaluush bay ka qaadan jireen iyo lacag la cuno iyo musuqmaasuq dawladdan labada nin oo daacadda ah saddexda nin oo daacadda markaan xataa taabid ku daro taabid ahliye ah aan ku daro waxaa laga waayay laaluush waxaa laga waayay maxay tan wax oo xaq darro ah waxaa laga waayay lacag oo maxay tan lagu fangareeyay ayaga oo la dhaho please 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 waxa dawladdi horena ay ka dhaqaaq waayeen maanta ay dawladdu la dhaqaaq laadeen waxa weeyaan baarlamaanka waxay u barteen jawaano lacag loogu shubo waxay u barteen laaluush hoos looga dhiibo waxay u barteen in ay dalka Soomaaliya burburiyaan oo burburiyaan oo gadaal u reebaan 72 sano gadaal noo soo dhigaayeen marka ummada Soomaaliyeed ay maanta ay tahay inay ka feejignaataan waana inay ka istaagtaan anigu especially waxaan la hadlayaa shicibka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay walaalayaal gacmaha intaas qabsataan iska qabta dadka khaldan ee musuqmaasuq 27 sano kusoo shaqeysanayay dadka kitaabka Alla intay dhihin kitaabka beenta amaray oo yiri waxaan u shaqeynaynaa dalkeena laakiin dalkeena aan u shaqeynayn hal iska qabto iska qabta walaalayaal cawaanna ma tiin habeenna ma tiidin waa aqli baan ku jira maskax baan leedihin maskaxda ka shaqeysiya Soomaaliya maskaxda ka shaqeysiya wadankan dawlad kasto soo martay waa loo diiday inay kor u dhaqaaqdo wadankan waxaa laga dhigay meel export import oo mukhalasiin oo maxayta ka mukhalasa xataa dadka beerarkooda laga daayay ay degan yihiin wadankan waxaa laga dhigay meel only laga galay in maxaytay wax lagu baduugo wadankan magac iyo sharaf iyo shicib iyo dal iyo dad iyo diin lama rabo waxa uu diidayna waa Soomaali kale waxba yaan dadka kale kuma marsiyoonin guys waxba yaan kuma marsiyoonin ummadaha ilaahay ummadaha ilaahay waxba yaan kuma marsiyoon innaga ayaa dulli dulli dhalay ah dulli baan nahay Soomaaliye dulli baan nahay kulligeen dad ma nihin oo damiir ma lihin
أو شرف مليهين أو أنك أنا وحنا هاي ضد أن بلاد نمدا بحتى معنا الله هين أو وحنا هاي ضد أن حوله هذي يضل كودي يضل كودي وحر الله هين أو وحنا هاي ضد أن بقيمها معنا هالدولة نمدا فهنسيزني ضد وحنا هاي ربع الدنيا ده كله نبض إنه يكون ولادان أو ندلال كود مرة كله تسكو قرحيان أو كل جود محيط الدار إن الله يسكو صوران لكن دالته ده حار براش مرن أيو أو مدو أو فلح war ummad yahay soomaaliyeed haduu walaalka qaldamo waa la qabtaa haduu walaalka aqliga ka yar yahayna aqli baa loo galiya oo aqli baa loo noqdaa war istoosiya ummad yahay soomaaliyeed istoosiya qof intoosinaay malaha idinka hadaan istoosinin qof intoosinaay malaha hadaan idinka istoosinin walaalayaal baarlamaankan dawladdu u diiday inuu dhaqaaqo oo dawladdu ku noqday cuna qabtayn oo dawladdu u diiday tilaba number second step inay qaadaan oo ayagii wanaag raba oo nimankan dhalinyarada ah oo raba maanta inta horumarka ummada Soomaaliyeed kaliya inay tijaabiyaan oo fiiriyaan oo jidkii ay noo furaan wanaag maxaa loo diidan yahay waxa u diidan baarlamaanka oo u bartay jawaanal cad ay gud meesha loo soo dhigo baarlamaanka oo u dhigtay u bartay inay qabyaalad hoos kaga shaqeeystaan baarlamaanku waa ninka ayaga waa 500 oo qof waxa dilay waxa 500 oo qof Soomaaliya bisha naga dilay dib isugu noqday muqdisho 500 oo qof baa ku dhimatay ku dhawaa 500 oo qof 500 oo qof ayaga leedilay Soomaaliya dishay waxaan maanta dadumaha isku xiraayo oo dawladda dib u dhigaayo oo dawladda dib u xeynaayo oo fulxumada dalka raadinaayo oo fulxumada wadanka raadinaayo oo ummada Soomaaliyeed inay baabiyaan raadinaayo baarlamaanka ee balaaya ka timid ba war baarlamaanka waa xadiyana laga taagan yahay war baarlamaanka ummadii oo dhan way yaaban yihiin nimanka baarlamaanka waxay dabacsan yihiin iyo dadka baarlamaanka fadhiya war hadii aad rabin dawladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya dhaarti aad u martay inaad ka dhabayso please is asil please warqad qow waxa tirada I'm sorry I cannot do this just say that I'm sorry I cannot do this laakiin waxyaabaha aad haysaan baarlamaanka waa la idin la socdaa dalka Soomaaliyeedna idinka keligiin ma lihidin dhaarta aad u martay kitaabka Soomaaliya aad u marteena wuuna idin qaban waana la idinka goynin wallahi hadaan saas iga farfadhidaan oo billahi dadkeena badaha intay ku dhamaadeen oo qarax ku dhamaadeen oo maan walba baab ku dhamaadeen oo meel walba lagu gumaysanayo wallahi guriyihiina la idinku soo geli doonaa billahi haddaadna xaqa iska ilaalinin oo aadna xaqa u istaaginin oo aadna feerli u shaqeyn xaq aadna u shaqeyninin oo aadna faraha ka qaadin dowladdan aad u diideen inay tallaabo qaado inayba xataa ixtiraada xataa u diideen oo idinka neefsan weyda haddaad faraha ka qaadi weydaan wallahi waad eedi doontaa ummada Soomaaliyeed cawaan maaha 27 sano cawaan ahaayeen 27 sano ariga daaqa ka liiteen 27 sano aad bihayn ka dhigteen 27 sano sharaf darreyseen oo sharafti ka qaadeen sharafta Allah idinka qaaday adduunyada dhan dadkooda oo dhigtaabka u mara ciidooda calankooda u shaqeeyaan war xabi Soomaali maxaa ku dhacay maxaa idinku dhacay maxaa kitaabka beenta u marteen oo ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa oo beenta u sheeganaysaan because islaanimada aad sheeganaysaan oo dhan ilaahay baa ugu xaytahay war waxa ku baqbaysaan niman yahow iyo dumar yahow iyo whatever rag yahow meesha farfadhiya oo baarlamaan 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 idinku dhaho balaayo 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 baad noqoteen ee baasaha aad ugu noqoteen ka baxa oo waddankiina iyo ciidina iyo calankiina u shaqeeya ummadii Soomaaliyeed oo dhan idinkayna sugayaan islaamihii Soomaaliyeed meel walba ayay ku baabisan yihiin odayaashi meel walba ku baabisan yihiin caruurihii meel walba ku baabisan yihiin dalkii Soomaaliyeed habeen iyo maalin waxaa la sugayaa in wanaag ka soo yeero kuwii gudaha joogay gaajo iyo rafaad iyo qorax iyo rafaad iyo xabad iyo qarax baa dhameeyey intaana waxaan maqlaynaa baarlamaan baa wax hortaagan baarlamaan baa wax hortaagan baarlamaanku hadda wuxuu noqday ba too much maba la dhegaysan karaba war baarlamaanka dhan ha la casilo dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuullada ka baxday ee iskuullada ka baxday ee jaamacada ee meel walba ku balanbalaya ee ilaa Afrika daasan ilaa Aasiya daasan ha loo wico ani saasaan ku talin lahaa kulli baarlamaanka dhan go home ha loo gooyo oo kulligood guryahooda fadhiista ha la dhaho awalba lacag iyo qabyaalada ku imaadeene kulligood qabyaalada ku imaadeen kulligood qabyaalada ku imaadeen waxa meesha fadhiya dhan hal iyo laba yareer ah dad yaryar ah maaha inta kale qabyaalay ku imaadeen dad cilmi leh oo halhal ah halaal dhi karaa labaal dhi karaa waxa la dhahay 500 oo qof waa oo baarlamaanka fadhiya oo dowle iyo dad iyo dalba ka dhaqaaq leeyahay dowle iyo dal iyo dadba waa ka dhaqaaq leeyihiin waxaas oo dhan ma taqaanaan intaas oo dhan kulligood kursiga waa loo soo wada gaday kulligood waxay ku imaadeen money money talk is why 500 iyo 200 oo kun aan soo qaadanaya oo la soo dhacay oo dad islaamad xoolahooda intaas ay meesha la fadhiya dalkii iyo dadkiina waa baabiyeen hadday jeebkooda xalaal ah ay shaqaysan lahaayeen markii shaqo looga baahnaa maanta lagama tuugan warkaalay shaqeysta war shaqada qabta war wadanka u shaqeeya deero war wadankayna u shaqeeyaan
تودون عيدوري على كوره يوم حيت يو دل دلكي دماي دارت عمرين وشقيا وحي ماشي أوفر فريان وكلية هنا وحبروان يينا ما أنت دولة كذا شقيا يينا ما أنت ودن كجنبل وطوران جنبل لبيه لبعتين تدبسنا جنبل سو توريسين أو ودن كذا بكل جميسين أو تدكي كل جميسين أو قد يالا يفعل حما يفعل حما يفعل حما هبي ورب يصنع ضرب النوجود ما ينسين أمره إلهي مركي سنة كل جار وناك بيصنع قصب وقول شاع سومالي يصنع ضرب وحول شاب بلاي بارك يو وحل أقولن يبرلمان إذا بدرن أو محيط كتام تدل قارو مرين هذرا بيلها سكف الفريان أو كل وضع عايز كقبر أو هذرا أو برتين لع حارنا للسيو لع حارنا كمه ليسان والله خير يو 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 مدحوينها ما أنت جوعة إيو محيط ويل كتاب يو جد كنتو استاجع ليد إسك حقا يو أو دع إنما ده وش قيسنا يو والله هنا الشيء الحارنا كيلين حوجي إنه حلال شقيس ليدنا ويستاجع ودن كينو حكبت بادية ودن كينو حكبت بادية وحاله حسن شيخ صاصا النفط وكانين حتى ما له ذا اللي يقش كينا حسن شيخ وحاله النفط إلى وكانين إلا ما كده بقى جارين والعجز قصير ور العجل المسينا أو كل إنت العتاب ما يساندك كيني ورم بمال بكل إنتي أو كوس العي أو ششم بقال أو قف بعد ما نسا ما أنت مقدشة نحير كل ما نسا أو إذا كنت حرجها كده بحير إنسان أو كده بشقين إنسان دولة أنا جو حام بدي لا دولة ده نوح كابنيت كأول إنسان دولة ده نهاي عسلو أو نيو كابنيت هلا نسو والله أروح عن كرة اللي هدول ده هذي مقليان محيط هذا كان تي ما أنت تو أسو استاجين الحين ده كيبا وحقوق قبرنا هذا أنا ده خبرت وحقوق قبرنا يقبيال ده يغير هذا يو يو محيط محا حرام حجينجي محا قرطا أو دولة دي بودي ده بينا يبقى حتى الحمد لله ورب القرآن ورب الوحي أنت جابينه وناك أنت رايجرينه تنا ده working hard أيقونه محيط وحول lay down لعكنا لسياد كل حوم قبرنا صورت أو شقين لأهين أو شقده وديدين أو مارو فرفدان ملشيكرا تلمي وحي شقده وديدين مرة شقيان بالي ويقا قانو أو حيدين ما شقيرينو محالو هاي استامركا واي حق وجوغا سياسي اني مدى معنى هاللقا فهمان قران لاهي موضن كادن هاللا قديو أو هاللا بابيو أو أنقو تاتاقان ونفتي نقوشو تووضن كيني بلاي حق قيب سطو ميال من تاسا لو فرفدان صوماليا وحي وفرفدان أنو قران مايو والله ما قرنا يو بالله وط الله ورجع سوماليا ده وأنا قبرا وحن جبايو أنا قبرا وحن كسر حن الله أنا قبرا وحن يدبايو إني مردني ذي النبام بيه إني أدوش تاتين همين يوم مال بيه إني همين يوم مال كفكر تان مال فق وفق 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 كفكر تان بيه مال فق راك فكر تان بيه ما أنت تمال كستا وحن تاجن سوماليا مدقع كرتو دين بس كم الدار وش شيء محي وجود منه دين عوض بسوماليا كلا كايستا دين عوض بسوماليا كلا وجتاجن دين عوض بمحيط الدولة دي ذات كي لوجو تلاقي الدولة دكابنات كده كمك آه أو لوجو تلاقي إني لا شقيان أي الدولة دي ما أبسط كأبا أو كبتاجن أي كي ما بالدولة دي بقص ريه بلا وريه بلا وقبيل قبيل كي ما هوس لجودا يقش يمكن لا وريه جري يوحي أول بهرين يمال هرين إن كان جاي هنا دسائب الودتين سوماليا قربا وحن كبر حسان قربا الدنيا ضلت ترتميسان قار ما أياد فكر إنسان عقلي جينا مسكح لي نيرتا شقين إنسان بيكوس الدنيا ده نصان هين ب وياشين صود ذالين أو وأنا جعيدي على النص مية أو نور ناقة تجاه وحن أنا قوتي أن ضدك إن شان تبغى ودلاي أو كحرينا أو باب هنا أو ضدك مساكين تها إما تراها إيش شعب كها إما المعلومات كود الدولة في عنا حتى قوم وضن كي أنا ولي كجرين أو محيط المعلومات كود راسنا شان تبغى لو جبايو haddana la dhahayo nimankii dawladda joogay dadkii baarlamaanka waxay dheer ma shaqeynayno shaqo minno oo waxay ku jiraan ba strike aan habeen iyo maalin dhamaaneen sabab strike aan habeen iyo maalin dhamaaneen because laaluu shay raba yaa ila fahmay sheekada laaluu shay raba waxa maqalnaa laaluu shay gurtaa laaluu shay raba yaa lacag bacal loogu soo qaaday jawaano oo loogu keenay xafiisyada laakiin sanadkan waxa waa dhamaatay waxaan dhihi lahaa anigu dawladda kula talin lahaa waxa dhan ba waxa sameeyaan وحنا هلا رنيو قريو وحنا بارلمان كسكفر فنية أو أضيعش من هو تقشك هالقدره وحنا وحنا اللي يراه أو ميلها تتاجن أو مساكين أو دلعان يدلعان لبعتلو كل عدد أو الشيطان يا الشباب لو قريو هلا قرا دولة هلا جد دولة ده اللي يراه يرو ميلها لقى قرنايو والله ده عجب يدك وشقيني عند الكل ويسوع لنيا لكن وحنا صنعوا بصون قرنايو oo roob boos ka gadanayo oo reehebelo ka imaaday iyo reerkii laanka dheera iyo reerkii lugta dheera oo kulligood ayaga dhan reehebelo uga leekooda imaaday iyo lacag ay jeebka ku wataan oo ay dad islaamid alaabtood soo gateen meesha laga saaro wadanka halkiin gareeyay mar kale Soomaaliyeey meel walba afarta koona tuuga naga qabsaday gobolada dhan tuuga haysta
ومال والبا توغا تاغا صومالي وحين نقطي توغو داد ير او مساكين او شرف لأيا دونكي صومالي كارتي انتي كلا وحين نقطي حنبو حنبا دا مركا لغا نقاي نقدين ودنكي اني لقوين ايان ايان اي بابين ايان ايان اي قضا ايان ايان اي دولة قبين ايان وحاني هير مقبتان وناك من مكا مقلنو وناك من مكا مقلنو ومحاضتكو حين اهان سلطاس محاكا اهان وراني كما انت مقدشك صوب حينو عنوب يرو حاني سلاة لبسع كدبوان نقوني قرقا دي او نقوني مركان كيني اماد وحاني سلاة بلك دبوان نقوني مركان مريكان اماد وحاني سلاة سنة بقبنان سنة دا جوغي you go home إلا حتى تكيكوا أسير فايان لباطاني سبتك سنة كسو وريكتي انت اوفر نستاو آمسا انت اوفر نستاو آمسا دل كان دادكو دي دل كان دادكي سلقو امتحامي اي ترقي قاسك اوطان اي قوبا يا كاقبانايو يا الله اللايو هادا ما اي نغان اوضا حالين او مسكح دينا انا كشاقيسين او انا نوغانين ملحنين او كسعنا ملحنين او الهيد وانكسعني ولغانين وانكسعنا لبي الله تنسانو تضبي الله تنسانو waa in aad ummadii Soomaaliyeed ah hurdada ka kacdaan hurdada waa in aad ka kacdaan oo waa in aad sidoo isu dhaartaan oo nimankan baarlamaanka lagu sheegay iyo dadkan baarlamaanka lagu sheegay oo 500 oo qof ah oo diiday dalkii inuu dal noqdo hal iska qabto shicibo iska qabta maxaa isugu isan dowlad waa shicib dowladan hadda maqashaan daldan waa shicib dowlad waa shicib dalna waa shicib qabyaalo daran meel iska dhiga كل جام ويحافتنا دل كيني بتبادلنه كل جام ويحافتو وأنا وسجن دل كيني بتبادلنه ولا ليال وأنا نسيت أذكرانه ورادوك إلهي دنا منه وحنا من حولنا من ناحية وأنا دين عرعنا وأنا دين عنا ركوتريا أما دوك دل لقى قصتو وهنين وبابا عن قنو أنا وعنا ضد عن وصان قرينا دوكا هديك هذا تأن كعنا إذا غير هبل غير هبل مال مكوب وحنيسو أكل غير هبل غير هبل وكان مال حصل صان هو كل دادي oo nabaabiyay oo meel walba nagu wixay oo nin walba jeebkiisa inta carruur si dibadda geystay nin kasta jeebkiisa kale maxaa galiya maxaa galiya kaliya ugu haayo maxaa galiya ugu haayo wardad yahow waa wareerteen ee Soomaaliya isdaba qabta adduunyada qaladku waa dhacaa qofaan qaldamin ma jiro laakiin maxay tahay nation dan oo iska sii socdo qaladkii ku socda maxay tahay nation dan oo qaladkii ku sii socda nation dan oo aan isgaranayn nation dan oo aan maskax lahayn nation dan oo aan waxbaba ka fakarayn wanaag how dowladan waxay ku dhayn dowladda wax deebtan waxay jirtaa 8 bilood maxay wuxuu qaban weydo dowladda 8 bilood jirta mise 7 bilood jirta hal maalin ma neefsan hal maalin timaha ilaa aftadan ku dhagana hareen ma neefsan waxa waay markii maanta waxa la sameynayaa waxba waxay ka sii daran yihiin haddana waxaaba kuwii baarlamaanka waxayba keeneenba awalba waxbay sameynayeen oo marba xarigay xiraayeen marba waxay dhigaayeen maxay tamiino ay aasaayeen marba waxba haddana waxay soo istaageenba oo ma shaqeynayno marka maxay tahay dawladdu ma waxa weeyaan ma waxay kugu soo degaysaa dawladnimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha adduunyada ka aragteen walaalyaal baarashud may soo raacaysaa kugu soo degaysaa haddii aan idinku iska qabanin qaladka meesha ka socda ummadii ay Soomaaliyeed haddaan qaladkiina saxin oo aan qaladka diidin oo aan hal mar dhiinin qabyaalad waan diidnay maanta ta dalkayagii baan rabnaa inaan badbaadino forever saasa u baabaasanaanaysa inta aad laydin la kala tagayo oo waddankana la idinka qaadana ilaa xoolaha tihiin xayawaan xoolaha tihiin oo aan habeenna hurda ka kacayna oo u maleeya inay tahay sidani the best waxaad u maleysaan wadamada aad joogtaan iyo leerarka isku daarteen iyo maxay tahay dadka islaamid guryahooda inay idinka leedihiin marka you think life kii ugu dambeeyay inaad ku jirto masaakiinta Soomaaliyeed maxaa iga galay ayaga baabaasan Soomaaliye jira kolle waxaan idin sheegayaa oo anigaan idin hubaa Soomaaliyeed maanta dowladnimada waxay hordiidan hortaagan ee baarlamaanku sheegaa iyo inaan inta maxay tahay qabyaaladda ku shaqeysato oo dowladda u diiday inay dhaqdhaqaaqdo intaba taariikhda ayaa qoraysa waxaad ogaataa walle maanta maalinaan ahayn maanta hadalkayga meel ku qorta caawa bisha ay tahay ato wax weeye November 4-3 weeyaan baan u maleynaya wallaahi nimankaasi taariikhda si xun bay u qori doontaa ayaga iyo ubadkooda iyo aayahoodana falxun ay uga tagi doonaan mustaqbalka taa ogaada war markaad kitaab alla marto oo aad tirahdo dalkaygii iyo qarankaygiiba wuxuu qabanayaa waa you have to haddaad tirahdo maanta ta shaqa layga maxay tahay hire greeyey shaqadaan ma shaqa aan rabo future-kayga inaan ka dhigto waayo waa inaad xog ugu shaqaysaa shaqadaas si aad u noqoto future-kaaga ay u noqoto ama mustaqbalkaaga ay u noqoto
هدي شقة يرح حتى لقاها وعور قاطو شقة جعلاتو وأنا أوفر تايم وشقة يسوي شقة سيدي أد وناك بدل نقول هان لي سير آيها مستقبل كاجي شقة أد وجوهتو نما كان كتاب كنت أسكو الحياة قررت كتاب في سومالي ما كشقة يميا أنا ويا بي كتاب كي إلهي سومالي ما كشقة يميا كتاب كي الله إلا مرايو ما قبط ميا دكتا مرد دنتان ميا إنكار الله كوريكا ما قرقرحان ميا كلي قود كلي قود أيوه قفت لقرحنين كتابك إلهي دلك مرايا أو راهي قرنا أو شقينا أو دلك إيغا أو شقينا أو عيدة دي عالن كيغا نار أو مرايا قفك نهايو مركان أنقا إمادي ودن كان أو شرعي ساقاتي نار باب مراي وا ودن كيغي أدون كان نقوج علهاي والله نانا بيني دين شيغي أدون كان نقوج علهاي يونايتي استيت حدنا ساسيتا نار أو مراي إنا كل حد قد بإسكب الدايي أولي إنا مبقانيغا محيتي دونيشن بحيو كمين نقضو ترايقرايو وناقا وناقا أيو تسوينينا ترايقرايو دك وضن كودي كتابك الله انت امرين ولي نحتاجن او مسوق ولا نحتاجن او اني دلك بابيان نحتاجن او اني دلك سوماليان لايان او ششن بقول غبان نحتاجن سيدهي مخيتي ولي كتابك انا او قبانين اي دون نو كتابك سونا او قبان ما غرانايو لكن هو وخ لا يابني وخي اهد كتابك الله انت قبطو ان النيل كلغو قرقرحان ايو كلغوده وايي ماركا عيداري علنكاغا اب امرت دار اما اد كتاب امرتو أما أترى هذا وناك بان أمد الصوماليات أمد بان أقاري مزوليات وأنا كسوا بحرا هذا هذا كسوا بحنين كتابك قاطي مرتين وكوكبان أمدنا آخر كعقل بيالا شرفنا كمال الهان دوتين شعبك الصوماليات أو تشوغا مقدشو إيان إيريا ديد إيان ما صوماليا وحان إن كلا تلينيا وحان إن كلا تلينيا أو إن كلا دردارميا هدي ما أنت تيدي حتى إن كلا دردارميا إلهي بنت كل شيء هيريا ذا قبيالة ذا إسكري ذا هيريا ذا قبيالة ذا إسكري ذا النجار لنا حلا عنها ور النجار لنا حلا عنها ور فاميلي وان فاميلي بيك فاميلي أو وين هذا عنها ور وحنا كور وحنا ما ور ما تشيل كله ورجعية إيدت كود إسكول لنيا ككعاي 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 ذا هي هل جاي سنينا دولة دينا ويستعجل سي بدبارية ودن كين الشعبو وادين بهني هي بدبارية والبدبارية عدو جينا سكية كبدبارية عدو سكية أو أن كلا تعلين أدوني آخره أيان هاي صنع أو جدها إنه جدرة أو أن قلنا شيء لا أقول أو كرك النوع إج قوة كبدبارية ذلك قوة إنه إج نوع إنه إج وذاك كبدبارية إيه ضميرك إيه ضني ماذا إيه محيط ودني ماذا إيه ليك منا عن الحين ليك برهك أنا ماضي وذاك كبدبارية وحدات كأني دمائنا أمان والبشيطان يشلو يشلو يسكو شيئا وسياسيين تأبهد وسوين ميلها فرفانيا إدال كأني يؤنم بابئي وحكا لما أها وحمير والبادات كأسكو قراعا ومحيط قالك عيوكو يسكو دليا وحيسكو بساسيكم كوا محيط لليرد الصوماليان ويركايد أيان ربان لبنين وصاحيبا أيان وحي ربان لليرد يدال كيونانينا فرنسان سيايا دنيا عرطي وطغار والعاو وسوقاتان dalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool mudug gaalkacyo waa idin sheegaa hadaba warkayga maqla siyaasiyiinta shaarka lacagta gashtay oo shaararka waaweyn ayaa isku kiindira ya wala oso ayaa isku kiindira kuwaas way kuwa lacagta ku qaata oo maxay tahay si ay adduunyada u maraan u dhahan oo dadkayga baas dagaal iyo dagaal baa ku jirna bada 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 wala ma nino saaxiib oo adduunyada iska lacasheeya ayaa idin baabiya idinku arday yar yar oo masaakiin oo iskuulada ka soo baxay oo maxaynta iskuuladina ku jira ayaa xabsa la idinku furabaga waa dhalinyarada yar yar oo gacmaha isqabsan leeyahay wadankooda xoreyn lahayd waxaan nin leeyahay waa idin digaya hadaba reegaal kacyoodo markii la isku kiindiro oo siyaasiyiinta shaarka waaweyn oo lacagta qaba isku kiindiraan idinku is dilinay ayaga dila hadaba aan u saasaa idin leeyahay idinku is dilinay idinku gacmaha isqabsada wadankiinana saf gareeya siyaasiyiinta wadankiina dhoofiyaanay rabaa meel kastana siyaasi qaldan afadhiyo waxa dawladda ka dhaqaaqi laaday waa baarlamaan iyo nimanka gobolada oo gudoomiyeyaasha gudoomiyeyaal cirka ka soo dhacay oo kulligood madaxweynayaal ah kulligood waxay dhayn madaxweynayaalana toddoba miyaal arkay sideed qof wadan miyaal arkay sagaal madaxweyne leh sagaal madaxweyne bal tan miyaal sagaal madaxweyne xaqiiqo taliya gurigiisa hadii intii loogu tago la dhawl nin walba gurigaaga waxaa la keenayaa adaa ka madaxweynaha gurigaaga iyo reerkaaga iyo naagtaada laakiin bal ka waran hadaa ku keeno shan madaxweyne oo kale oo reerkan kula madaxweyneeya imagine bar ka sheekey maxay dhihi lahaayeen
دولة نما شرفت هذه وحد لي أبابيي قدوم ياشو قبل هذا قدوم ياشو قبل هذا خلاص كقبتو أو حد يسوس على وح كلا يدي شيء كسياسة يدي شيء كصومالية مر عصبة سوس عطو دكدي بوساس وعلى قطعي تي بربروا كديسي تي كسماء الله سوس على والله وحكي أكتر عن تيدي شيء جي وحال صورتي أو صور الله قاعد رنت مدي شيء أو صور الله سوقاتي مركو ما نم نم نمبر فور كمركوال بيد الليرة الصومالية يا قبلي الصومالية إن كل مير بيفدي أنا أنا كده هبل هبل على هير كي يجي على سوق هذا هير كي يجي بيرير كي بيكون ضايع مركا كل حكتة كسمايا كل حكتة كسمايا أنا أولريدي هاوش هذا واد مقلي دونتان عري الله مقلي كسمايا مردو هدان الله مقلي يوجا هذا كل دل كان وح الله وطلع قال مير بكونتراكتي اللي قصي عدو كل إن من كي وحي قدومياش أهد وحي الله سوق قالين ماشي الله وطلع قال أريمة هدي بده ودن كدل كستا arrimaha dibadda hal qolo u qaabilsanaan jirtay anaga sagaal madaxweyne aan noo qaabilsan arrimaha dibadda arrimaha dibadda sagaal madaxweyne aan noo qaabilsan iyo waliba qabiiladooda ay iftada ku wataan can you believe it qabiiladooda iftada ku wataan had qof qabiiladii xataa aqal ma isticmaaliyaan ma dhahayaan deen ninkani qabiilkaaga ha ahaado laakiin ciidan iyo dhulkan iyo dalkan Soomaaliya iska leh at the same time waa dhalka awooga ee ogowta isma dhahayo سقال كم دحوينه مين والله ماشوا مدحوينها كياي وحلو كذا جاي إنه أسق ولا يهاي إنه نعقف كلا على حين إنه أسق يعروتي صدق حكوا دي أيهين أنا جو تاجنا على ربنا كيوضة الخاقاتو قف كي شوقنا لهنا قال أسق صباح يسقي لنا سالم حد غير كي وهذا شو حد هبل وسوا هذا القاعدة ومضى سوامالي هذا قبيارة إن دول مرتاي أو إله سبحانه وتعالى هنكبحيه وعفمان الله ينسيه بقى سعد ميرن باتين داوين قال إن داوين حتى سو صارنا داوين حتى إن قبنا يسمى له الله يدين هجاجيو قارب أنا قال لقى يقص عين يوم سيتش يسوس إنه روا وعلن وأنا قال إذا هاي محيط إن بطل ما سوق هذا بطل ما هو غابا قطعي أولها نبطل ما سوق هذا نحمر ما سوق هذا نهرجس ما سوق هذا إن الله أنت وما ضيعت قالت كل كويسة أي سوق هذانا إسومالي يوجد waxa la waxa umadeena qalad ku hayo soo qaadeena waan ka hadlaynaa hadaanahay midnimo qaran laakiin dadkan oo ku dhahaayo walaalkay ba meesha saysta hadal ha dhihin walaalkay aan hadduu khaldan yahay xabsiga aan lambar wan geeynaayo waa hadaa dareen iyo dadnimo leedahay oo aqli leedahay maskax fog leedahay walaalkay wadankayga hadduu gaday oo dhoofinayo oo baabiinayo amdan feeris wan oo ku hor istaaga oo dhahmaya saan ma ahayn sheekada because walaalkay future key awladeeda iyo kuway dhal lahayeen iyo kuway umada Soomaaliyeed buu baabiyay ummada Soomaaliyeed bu baabii ummada Soomaaliyeed waxay ogaataan qabyaaladu intay meel kasta naga gashay meel kasta naga gashay meel kasta naga gashay qabiil ka soo ka qabiil ka kor qabiil ka wasa qabiil ka wasa qabiil ka wasa hata inuu soo waxaynaa hadaad maskaxdaada iyo dadnimadaada wixii qaldanood aragto aad ka hadasho inuu ka daba hareen oo lug Soomaaliga lagu hayo oo qabiil hebel soo qaaday hebel maxaa soo qaaday reer hebel maxaa soo qaaday reer hebel markay dakaraha gadanayaan oo ay maxay tahay dhulka gadanayaan oo meel kasta badii gadanayaan maxay ahaayeen war Soomaaliya intaan hurdada ka kacdaan nimanka baarlamaanka la dhahayo iyo sagaalka madaxweyne iska qabta wallahi iyo billahi inaad khayre iyo maxay tahay farmaajo iyo taabid minna aadna waxba ku eedi karinin because shicib adduunyadan aad arkaysid wadan walba shicib ka dhisa adduunyada aad arkaysid wadan walba shicibkiisa ayaa u shaqeeya inay nabad ka dhacdo wanaag inuu ka dhaco qurux inuu yeesho qurux inuu yeesho haddii idinku intaad kacdaan maxay tahay dadyo Soomaaliyeed aad idinku qaladka iska qabataan aad idinku iska qabataan qolada horta wadanka inay baabiiso idinku intaad qabataan xarig aad ku xareysaan xataa xero aad u sameysaan xerada oo maartay ariga lagu xareey camal aad cunto xataa ku siisaan ilaa maskaxdooda come down noqonayso ilaa waxba dardaray idinkananay gaaska idinku shurtaan oo waxay idinku qaxaystaan qabiil oo waxaad arkaysaa nin dhan oo badihii gadanayo wiil yar oo waxa ag taagan oo masaakiin oo gaajo u baqtinayo oo u maleeyay intaasi oo ka inay tahay badiisa in la gato iyo maxay tahay dakadiisa in la gato wiilkaas yarka ahaa waxaa laga yaabaa kan badda gadanaya xataa wiilka yarka ka mutacallisan oo yaa allah wax ku barta hooyadiis yaa allah iyo tabcaan ay jidadka fariisanaysa wax ku barta ummad yahay Soomaaliyeed marka ugu horeysa horta dhalinyarada iyo dadka wax bartay kor loo soo qaado korha loo soo qaado waxaan ka hoogno ka baabaanay dhalinyaradii xabad iyo qarax iyo bad baa laysay waxa meeshan joogaana maskax wada fuunta ahay qabaa kulligood maskax fuuntay wataa because waa dadkaasay tii beecmushta ka dhigtay wadankii business ay ka dhigtay
يوم حيت قر أي واحد قتير وإيه ليه هني قر أي ليه هني ضد بعدها الصومالي واجي سياد برها دولته حيت قبيلة باب إنشري حتى يرى قبيلة دي لها يوان البابي يا بيتك بابي يا أو ميلو البقريه هذي أنت كات بربريان هذانا دت خالصية وحان أغنى هذان كهذا والله هو بالله وما دا صومالي دو يا بالهاي وارو ما دي هاي صومالي زبقبتا أو زبقبتا أو سياسي خالدان ماشي حلو دو كوا دا كل جين كسر رجستة أو جديدة أو دنتا وما دا صومالي وحيت هاي نردنا هشان دلنا هشان دت كينينا هشان إن دقن كيني الدين تيني ورطان تاسوا الدين تيني اتاك فكرة لمبر وان تاك نكتا قبيالة دانا ذبين يمان درع الرئيسان او ريه بلو ريه بلو ريه بلو اكو هيسان وحبي ذي المترئيسو وحان بابا يهوك يبلنبل ينتي مانتا ايدي مرسان اهين والله هنيني دين تريني السياسي قلدان اسكا قبتا سياسي قلداني ودن الان دن الان دين الان حتى وانا ديقى بكسو حاسوا بحي دادا هيا چنان كو تقيا دكا قينا ندلو دين تي هايستان الميقان چنان كو تقيا مركاز انتاسو قف ديقى چنان تقيا كان قال لكم اجي ور امضي هي الصوماليه امضي هي الصوماليه انا وحنا كل تنين لها او اريدين لين هاي او اريدين لين هاي نمنك بارلمان كان اسك فرفديه كان بارلمان كو قاطا 3000 او دولار بي قاطان ويلا شير كونال يرا اه او بدها كو دمالي 3000 او دولار هلا سيو 3000 دولار بي قاطان اج وحين سوغيان لعق دولار اه او جوانا لو سو غري ان انتي لو كينا لايلوش لا سيو او لا دهو شقيه قرنك كان يو بيليف 3000 دولار waxa weeyaan oo afrika joogta waa lacag badan 3000 dollar america qofkii ku haysta waa lacag badan afrika qofka joogana waa lacag badan 3000 dollar mi qaadanay oo diina qarankiisa uu shaqeeyo oo kitaab u maray dalkiisa oo rabin inuu xaqii dalkiisa gudo kulligood hal shan dheeyo kulligood hal laga saara meesha hal la qorto niyu kaabareed cusub hal la dhiso dawladda aan isaasan kula tarin laha hal la daasho ayaga dhan niyu kaabareed hal la dhiso oo dhalinyaro u badan oo dhalinyarada masaakiinta ah oo meel walba shaqana weeyday dhibaatootay meel oo dhan muxuu jeeb weyn ah oo af weyn oo 10 jeeb wata oo waayeel hortaagan yahay hal laga horwareego aan saasa ku tanin laha dhalinyaradan waxaan dhigi laha qabyaalada ka weynaada war qabyaalada ka weynaada war ciidini calankiina badbaadiyo war dadkiina badbaadiya war ilow reer hebelow war reer hebelow god idin galiyeen god ay idin galiyeen taariikh xumo idin galiyeen fool xumo idin badeen fawaxay idin bareen adduunyada xataa miitinada marka tabto ma sheegan kartid Soomaali waa isku xishoone wallahi waa isku xishoone meela ku go'eyso qofkii damir la meela go'eyso waxaan idii oran lahaa walaalayaal ummadii hay Soomaaliyeed qofna qolana isla ilaahay ma halaago sheeydaan baa waxa halaaga laakiin ilaahay qolo walba dadaal wiir waa idin la jiraaya hadaan dadaalna ilaahay subxaana wa taala uu noo nimcaynaaya hadaan wanaag xigsanay ilaahay subxaana wa taala uu noo nimcaynaaya haddaan inagu iska deyna foolxumada aan ku jirno ee afraatiga sax qabyaalada iyo qashinka ka dambe meereysanayno haddaan ku jirno ilaahay waa noo naxariisanaya wuuna caawinaya qabyaaladan iyo qurunkan ala wareegaysan daaya war horta waxaan idhi lahaa baan qabiiladan oo jinniga is bursanaayo wadanka laga qaado gobti Soomaali weyn aanu gabooyaan u bixiyay gobooyada ha loo dhiibo wadanka oo ha loo dhiibo maxay ta jireer weyn oo banaadir dadkii ahaa oo banaadir original lahaa ha loo dhiibo kulli ha loo dhiibo والله وبالله because انتي نكلت واحد نقطتين وحمتارتا اسم دانتي دشه كل من اسم دانتي دشه امر نقطه because حقال واكي دد قفتو ميل سو استاو كفانايا ودكيغا لقاوان وا لقاوان قلا دد مد كفانا انتو سو استا ماشي صوبحاي صوبحاي اسقلا اسديل اسديل اسهوغا مد كفانا بحيث حوق بالله هدان حوق هلنين مخيته وحلان بدوغيا وحبان دليا كل حين هرت سدخدينا بتا ان لين كان صومالي لين كسفيه واي oo loo dhiibo dadka masaakiinta ahaa oo waligood Soomaalnimada iyo wanaaga jeclaa dadkii awalba Soomaali hubka u soo sameeyay oo wanaaga u soo sameeyay oo injineerada u ahaa waa dadka inkaartoodi maanta Soomaaliya haysata iyo xuquubadoodi marka ayaga loo dhiibo umadihii anu saasan dhila wadanka ayaga in kaga fiicane ayaga dhaqayee wadanka loo dhiibo baarlamaanka mid walba qabiil buu la fadhiyaa reerkiisa ba keensaday oo lacag jawaana ku soo gatay oo booska ugu gaday mid walbaana wuxuu yiri hadaan reerkayga saan loo qabanin dawladdu waa leena fargadinayeen
كمو فكرين عيدي يا علنك يا دتك يا دلكي سوماليا كمو فكرين دتك مساكين تا او غاجيسن او رفاسن او مال البقره كو دول سوتو او مال بحطه كو دول سوتو او مان ولب ديباتي كو جيره اي الا مانتان انو سو دوفاي ودنكي سوماليا انتي الله يهدا ديرتي كو جيره يا حبده يبارك كمو سن فكرين المها مساكين تا او حبده كو دشي او هبين يا مال حبده كو دخجيره كمو سن فكرين و خو كفكر 3000 دولار انو قاطو جوانا لعقو كلنا لو كينو boskana reerkoodu u haayo alla sheekada saarnacay ilaahay uu soomaali sheekada ka soo gaar oo ilaahay uu rabbiyow raxmaanow dhalinyarada soomaaliyeed soo jeedi anigu dhalinyarada aad baan u kalsoonahay waana jecelahay waxaan aaminsanahay wadanka ayaga kaliya inay wax ka bedeli karaan dhalinyarada soomaaliyeed hurdada ka kaca war hurdada ka kaca war wallahi hurdaydiin ma taalo war gacmaha isqabsada war qabyaalada iska daaya war qabyaalada ka weynada war qabyaala waa qurun war qabyaala waa qurun war walaalayaal adduunyadan aad arkaysaan عدال يا مدو مسلم قال بودي محيته هندي وحان اسلام نولين ملها كواسي هيدين لدو قبيلاتين يدون كو قبيلة متينين هل ضد باتين هل فاميلي باتين اسكو دقن اسكو دل اسكو دين باتين هل ضد باتين بيزيق لي هل ضد اياتين مركا شير كان قبيلة ده يا دكا قال ربعين لقو قو دميو يا ولا الهاق ادقو كويق او ادقو كالتا او لقو ليه دمي ولا الكوينو dan yarada Soomaaliyeed ilaa aad mugdiga ka baxaan because dan yar oo ilaa ya hadda waxa la arkay qabyaaladii punta ku wataan oo dhahayaan ha anaga reer hebel baarna kuwaas ilaa soo noqdaan Soomaaliya ayay mustaqbal minna ma laha walaalayaal ayay mustaqbal minna ma laha ummada Soomaaliyeed gurmad istaaga oo istaaga ciidiin iyo calankiini oo istaaga badbaadada walaalayaal dalkiini war dalkiini waa sii socdaa war wallahi waxaan idin sheegayna been inayna ahayn waxaan habeenay maal idin ku qeylinayo oo aan YouTube aanu dumar ah kaga buuxo inayna been ahayn wallahi waxa aan ka hadlay waa wax run aan ogahay war dalkeeni korna waan halka haysta hoosna inaga haysta waa la haysta haysta baanahay la haysta haysta laakiin waxaan kaga guuleysan karnaa inagu cadawgeena gudaha doqonka inoo eeg anagoo iska qabana war midka handicap ko inoo eego doqonka ah inoo eeg walaalayaal aan iska qabano midka aan moodo dadkeena inuu yahay oo aan ahayn aan iska qabano dalkeeni aan ka badbaadino meel kasta kuwa dakadaha gadanaya dakadaha aan ka badbaadino dakadaha Soomaaliya oo dhan baa iska leh dhaxalkii ummada Soomaaliyeed waa waxa iska leh awowyaasheeyadii nooga tahayn ka abka awow ayaan u leenahay dhaxalaha dhaxalka Soomaaliya waa dhulkeeni waa ciideeni waa dakadaha Afrika oo dhan laga eeganayo waxaan nahay Afrika wadanka ugu dakadaha badan dakadaheni waa la kala qaybsanaya dad aan aqli badan lahayn madax aan aqli la badan lahayn siyaasiyiin wada qaloocan walaalayaal aan iska qabanno uu istaag meel kastoo aad joogto war kaaga jooga markow kambaraawo joogow waxaad ogaataa dekada barboosa saada iskale oo tan barbaraada iskale oo kuwa la gadanayo kulli hadda waa inaas kulli marlaba Soomaaliya waa inay kor u kacdo waa inaan kulligeen caaliga ka shaqaysiinaa waa inaan kulligeen walaalayaal ka toosnaa waayo tan wax loola seexan kara maaha haddii aad saa u sii socotaan horena waa idiin iri wallaahi oo billaahi oo tallaahi dhaar baan kugu marayaa soomaaliya hurdada ku jirtaan haddaad ka kicinin sariiraha aad ku hurdaan baa laydinku gadanayaa gabdhihiinana horeyba waa laydinku horfuulay horeyba waa laydinku kufsaday horeyba waxba baa laydinku sameeyay haddana saqiiradiina yarka ayaa horey inkoo taagan la gadanayaa idinkoo taagan baa la gadanayaa ama iga maqal ama iga maqlin hadday ku dhibtana iskaga bax been idin ma sheegayo qofkii dhibsanaayo oo reer hebel ku taagan taho oo cuduraysano oo balaayaysano oo sharki reer hebel wano inta ka bax danku ku aha waxaan ka hadlayaa danku ma aha because adigu waxaad rabtaa magaci reer hebel oo boqorada ah lugta dheeraa inaan maqashid laakiin iga ma helaysidaane ayna waxaan rabtid kii aqligiisu inta maanka gaaban ku jiro ka dareer meeshaan midnimo qaran dadkaagi ma aha walaalina ahayn midnimo qaran dadkaagi ma aha haddii maanta ummada Soomaaliya sanadan ayna isdaba qaban oo ayna waxa ay ku jirtaa hadda ayna ka bixin iyo baaba iyo hooga oo dabka ayagu isku daarayaan iyo gaaska ayagu isku daba socdaan ayna ka bixinin xasugun dowlad dambo Soomaaliyeed oo wanaagsan ana runtu ku sheegay because nimanka maanta noo yimid kuwa ka aqoon badan ma jiraa kuwa ka daacsan ma jiraa kuwa ka jecel wanaaga wadankoodu ma jiraa ana runtu idin sheegay kuwa ka jecel wanaaga ciidooda iyo calankooda wallahi oo billahi oo talaahay inay san jirin والله إني نسنجرين يا بالله because وان نمان دمعي داعد نمو يتشعي العيدو دا إني كوشقيا نمان دمعي داعد نمو دل إني أمدي سومالي سوسو عليان واي وان نمان رادين يا نضعون لدلكي إني بسان دكي إني سوسو عليان دك كان حنو صدي مسكحة دو يمحيتي حنو كدقي كسا كان داود اللهين كبنعي
محيط بسلاضي أو أيقة رنب حتى مسكح ضودي أين كومن سنتس حتى استعمالي أيه ربان دب إنه يسوع عليا كواسي ربان دب إنه يسوع عليا هدي أنا ولا ليا المركة أنا فكرنين أو مدة صومالية دي وح أنا وقفت مرة إدي بايا أنا جيدو أرسك إن رتسارتان إن أو أدي عقل جاي كلي أو كتو صور غير هبل هي أنا لبدر يا أنا غير هبل يا قطر بانا يا غير كي بالصور هذا القاري كلي أو كتو صور وحد وقعته المهاجر وما ذهيلن نفط هذا وما ذهيلن ولا كذا كن لتجا قبيل كاسكو قبيل كتين وما ذهيلن آية مستقبل مننا ملهيت تاوجو والله وايو مرك أعتربته وحالي نبجي عليه سلامة وسلام وحيري على هاي مرك الرب أبوه إنه المهي سأوه اليوم ومرك أوه هو تردينه ما ماذا صار إيش هذا تاريخ كجرتي المهم مرك هل كميرو المهي سأوه اليوم اللي أبوه ومرك أوه هو تردينه هو دي زنا أو دين تتقانا أو ناكسن أو مروءة أو شرف له مرك تردينه مرك كليه أبو وطن كعب أوه لنا يسنا هذا دين شرعي ومرك اللودو غير بلو يعني على القدرة يا كنا في عيسى يا نجا هانشرني بقرضي يا نجا عيرك سوكر الفروجرني يا نجا بهالك مركا يلودو إيه أتكفكرتو على كان يعيدان يضل كان يضل كان حاجي كي مادين وماشي أو يا شو صوت قالني وماشي الله سبحانه وتعالى وبيري وماشي أنا جا I belong there وماشي I belong there وماشي أنا جا أن لي هاي أهان إلهي يقولك ويقول قلان الله يقول عصاي موجي كسوكو وماشي ربي وبيري وضل كي وبيري هذا تاء فكرني oo aadan dhihinin alle ilaheenaw 27 sano ay naga soo cuntay qabyaalada maanta waa inaan u fikirnaa sidii aan wanaag u raadin lahayn oo aan wadankeeni ummada Soomaaliyeed u mideyn lahayn wadankeeni aan u dabaqan lahayn because 7 sano 27 sano maan nihin anaga maxay tii in kuu oo diinta dadkii diinta Falastiin iyo isla dagaalamay minihin qolo kala cadu soo weeraray minihin qolo kala ajnabi iska ilaalinaysa minihin hay uma Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed oo maxay haytay ayagi isbaab iyeen ayagi wada dhashay iswada cuneen qaar ba maanta waxay u jeeday facebookyada waxay ku soo qoreen oo ciidamada Ethiopia la keen kaca kaca dagaalamay waa wareey war kaca kaca war kaca kaca 2017 ba la maraya ya aqal gab man gab waahid 2017 la maraya waxay ogaataan inay sheekadii hore dhamaatay dhuhdhuhdi dadka lagu baabiin jiray oo lagu baneen jiray lagu dhameen jiray oo Soomaali lagu soo wada liqay oo maanta inta intaas oo milyan oo people ulka gelisay nuhnuhdaas iyo beentaas waa laga ilbaxay dhalinyaradii waa ilbaxeen xabbada waxa loo ogaaday xanuunkeeda waxa loo ogaaday dhibaatada ay leedahay dadkaaga adleysid waxa loo ogaaday inayna waxba ka faa'ideen maanta haday ha kacaan kacaan ku wada leedahay kaca kaca oo dadka laaya Itoobiyaana dowlad Soomaali soo martay oo Itoobiyaan aan u yeeranin ma jirto because dadka gudaha ku jira oo dalka jooga ayaa waxay ka daran yihiin axmaar kasta iyo balaaya kasta oo wadankii Soomaaliyeed waxaa ku baxay ummad meel ka timaadi aan la aqoonin oo maskax lahayn oo aqli lahayn oo dadnimo lahayn ayaa dalkii Soomaaliya gabi ahaanba la wareegtay kuwa laftirkooda ayaa waxay u baahayeen ciidamo ciriyo dhul ah oo ummad kasta laga keeno oo ka difaaca dalkii ayagu ay lahaayeen ya kuwa dalkii ayaga ay lahaayeen ciidamo ciriyo dhul waxay u baahayeen oo ka difaaca kuwa 500 Ethiopia kama 500 qof naga dilay last Friday last week inta qof oo Soomaali ah dhimatay Muqdisho ku dhimatay ma taqaana Ethiopia ni horteeday joogey diinaa meeqa qof aan naga dhimatay war Soomaali dhan idinka qabtaan oo Soomaali dhan idinka baabiseen Soomaali oo dadkeena waxa gubay waa idinka oo waxa cadaw noo keenay waa idinka oo waxa dalkii liqay oo dabada ka dhigay waa idinka marka iska bedaa Ethiopia ra Kenya ti dhan iyo magaalooyinka dhan in la soo arursado dho kaalaya dadkayagii baa dadkii cunaya dalkii bay cunayaane ka qabta oo nal caawiya dadkii dhan waa in adduunka dhan la dhaw kaalay la soo gaara balaaya masiiba aha meesha ka dilacday masiiba ay noqoto Soomaali waa qaar badihi gadanayo qaar dakadihi gadanayo qaar dadkoodi leenaayo oo maanta 500 qof u dilaayo waxayna ku leeyihiin Ethiopia ra marka ka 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 qoladii ku kacsan jirtay aur kooda ku kacsan jirtay ayaa intay hadda media soo wada fadhiisay waxay ku hayaa ka kaca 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 mangab waahid mangab biyadii adduunyada ilaahay uu Soomaali naanu waxaan idin la hadlayaa dumarka Soomaaliyeedo na dumarka Soomaaliyeedo wax ma idin sheegaa na dumarka Soomaaliyeedo Liberia dumarkooda badbaadiyay meesha raku ma haysana kuwa intay soo fadhiistaan media intay soo fadhiistaan dhahay ka kaca ka kaca ka kaca dilay islaay islaay dhahay ayaa rag Soomaali ugu dhawe
كعوت وطه قشطة ودلكي من بدبادية ليبيريا دمر كوري أيا بدبادية ليبيريا دمر كوري أيا بدبادية ما يفهمتين مركي حولة ضد حولة أو رق حولة أو دين عنا أسعون هبيني مال ناس القلاة أي لا يابين دمر كوري أيا بدبادية أو مدحوينة كنقضي قبر باكا مدحويني أنا وحنا إلى دمروا العجها قبيلة ده أكو بحسان العجها محيك قدومياش وقبل هذا أدمر كي مدام بقول بقول ككرة أكو رتان محيك عروريين إن كبا بختيان كع أو دلكيني دلكيني كعوي أو ينكو دلكيني واحترم بكس دمك الصومالي وكرتيب ذيني أنا مش أصلا ليلها إنما كان أنتي نصور على مركا أو وناجة إم من بدن أو وناجة تعلب تفت لكن أنتي بابا هاي باك بدن أو قرص أو حفصي هلاي ميرن باجيرو ما تيتو ويلاش هلاي يد اهو منما قران كمد اها جيره يو كو ولا مد اه او مدحوينو كمد يهي او خير كمد يهي او تابد كمد يهي يو كو كلو بدن قار كلو بدن لكن وحا هفيي او كبدن الا وحا ليري برنا كا بدن وي كو هفسامي اه بيا كا بدن وي كو هفيا الا وحا وحا كبدن انتي وح مترت اهيد او مانغابك اهيد او بوكا سوت اهيد با كبدن ايغي لكن رك سوماليو دو ساو وينيو او دنمده كبدته وا قانا ماركاس انا الا او كيبيا بقول ايغا ديغا oo qiya boqol nooga diga marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idin dhila hurdada ka kaca wallahi dalkiini dadkiini baba la jiito oo la toogreysa kaliya haray wadankaas la toogreysa kaliya haray marka intaad isaatan kuwa meelaha ka waxaynaya waxaan arkaysa mid la tolay ka kaca reer hebel oo reer hebel oo kaca iska celiya reer hebel iska celiya isdila isku xeeya oo raba Soomaaliya hadda koow inay number 1 dagaal hadana ay dib ugu noqoto 27 sano uguma filna waxba dadkiisi dhamaana waxba uguma filna kuwa la dilay waxa mooda cilkeena kasoo dhaceen waa dadkiisi kuwa maxay tahay wuxuu u diray oo leey wax dilay wasga asaguna meelahaas yurubtay meelahaas maxay tahay in caanihi oo fulisaabka iyo bahalkii ku qaata dad masaakiin oo wadanka jooga oo nabad haysan oo rafaad haysan oo lacag haysan oo dhibaato haysta na wuxuu rabaa dhibaatooda dhibaato inuu ugu daro waxaan idin oran lahaa ummada Soomaaliyeed ee hurdada ka wada kac hurdada ka wada kac Itoobiyaan baa ka hadlaysaanay waxaan wacaynaa jayna jayna wacaynaa leenahay na soo gaar jayna iyo ninkii oo North Korea warnoo imo way baanay hoogni baan leen because sidee bay ku bad 500 oo qof baa la dilay maantis in maantis baa 500 oo qof la dilay Soomaali kale aan dishay dawladdu waa dhaqaaq laada Soomaali kale ka dhaqaaq laada barihi iyo barihiyadii waa la garanaya Soomaali kale garanaya markaas lagu leeyahay Itoobiyaan baa la keenay Itoobiyaan waxa loo keenay waa Itoobiyaan Xasan Sheekh Itoobiyaan baa ka ilaalinay mar raaliq lahayd cunu lahayd madaxweyni ka soo reeyay Itoobiyaan baa ka ilaalinay mar raaliq lahayd oo ku filay mid kasta madaxweyne walba Itoobiyaan baa ka ilaaliyay iyo maxay tahay iyo ciidamada dibadda laga keenay laakiin hadda ultimate waa aniga saasana imisena maad waxaan wacanayna North Korea warkaalayaan dheena North Korea qaataba wadanka dhanba wadanka dhan la taga laakiin waxaan oo aqliga ah oo laheer oo dugaag ah oo meesh ka fadhiya kaalay balna la qabta waxay ku leeyeen maanta waxa u jeeda kuwa meel u bamiida harka kacay kacay subhanallah balaaya dadka cisay war umadiina ka xishooda oo ciidina ka xishooda oo dadkiina dhibaatooday oo daalay oo daalay oo daalay oo daalay oo nafti haysa ka xishooda oo ka xishooda maxay tahay Soomaalnimada ku xishooda oo ku xishooda calankan iyo ciidan aad gubaysaan oo aad ugu wacaysaan oo aad dadkiina bindihiisa ugu dhibaysaan inaa idinku leedihiin ku xishooda kale awlaad iyo future minna kama fikiraysaan dad inkaar qabaan awlaad iyo future maba kala jeclaba oo ummadii is ilaahay oo dhan ka tiri walayna kala jecleen laakiin waxaan idin dhihi lahaa ummada Soomaaliyeed hurdada ka kaca hurdada ka kaca waad maqli doontaan kismaaya ku xigta dadka waad maqli doontaan marko ayaa la soo sawirtay sawiradeedii adduunka lagu haystaa taana ogaada reer marko hadaba waa idin sheegaan hadaba waa idin sheegay dakadiin idinku iska fadhidaan la gadanaya iyo badiin xasuusnaada ummadii dadkan baarlamaanka 3 kun qaata ee iska farfadhiya ee diiday dawladda inay caawiyaan ee diiday inay xaqii dalka qabtaan ee diiday qaranka inay u shaqeeyaan ee diiday dalkii inuu dhaqaaqo ee diiday inay nabad dhalato ee diiday in maxay heeto in Soomaali Soomaali ay noqoto uu istaaga uu istaaga idinka ayaa ka dalka maamulka ah shicib boo adduunka dhan ku kala socdaa shicibka waaye waxa adduunka wax rida wax doorta shicibka waaye waxa qasab ku uga dhiga dalka inuu dadku u shaqeeyaan annaga White House keena shicibka ayaa ka taliya haddaan shicibka la dhageysanin qofna White House kama taliyo runtaa idin sheegaa marka shicibow shicibka Soomaaliyeedow haddaad idinku wanaagsan tihiin oo aad qiimo leedihiin oo aad sharaf leedihiin
oo idin kartay qabyaaladan iyo qashinkaana karay annagana u istaaga qarannimo iyo dowladnimo iyo dalnimo iyo soomaalinimo anugu taasaan idin leeyahay ka baxa iska daweeya xanuunka oo la dagaalama xanuunka haddaadna la dagaalamin aniguba markaan qabyaalad ka baxayay waagii qabyaalad aan ka baxay dagaal badan baan qaaday qur-aan badanna waa isku akhriyey kaniiniyaasha idiin sheegeena waa qaatay marka isdaaweeya waayo adaa keligaa fakeri kartid war waxaan maxay tahay markaad dhinac walba fiiriso qabiil waxaad kaga bixi kartaa oo keliya qabiilka adigu aad tahay kan kore ma aha haddana labaad soo deg ka saddexaad tag bal ka saddexaad keliya soo u dhaqmayaan fiiri kan saddexaad keliya soo u dhaqmayaan fiiri siday isu necab yihiin fiiri siday isu kala qaaqaadayaan fiiri siday isu kala durkinayaan fiiri sida aynan ugu heshiinayn wax yar fiiri because badownimadii baa naga badatay reemiyii baa nahay waxaan iska nahay dad oo iska reer guura ah waxaan iska nahay dad loogu talgal xoolaha le inay la joogaan jangal baa nahay caqligeena waxay nooga dhegtay oo halkaas ayaa saacaddii nooga fadhiisatay cabdisalaam gentleman wuxuu dhahay halkaasay saacaddu uga fadhiisatay saacaddu waxay nooga fadhiisatay reehebel saacaddu waxay nooga fadhiisatay anaa laan dheer laanka linka goow anaa lagu dheer saacaddu waxay kaga fadhiisatay reehebel oo anaa ka qatarsan saacadda halkaas ayd kaga fadhiisatay laakiin dadnimo wadaninimo dalnimo diintaadii ciidaadi calankaagi dadkaagi adduunka babilotionka waa lagu faanaa dadka badan waa lagu faanaa dalka weyn waa lagu faanaa dalka oo istraatijiyada leh waa lagu faanaa soomaali maxay ku faanaan anaa reer hebel ah dadkaan liqaa reerkaygu reerkay liqaa ya islaam baa ii sheekeynaysay aan isla shaqeyn saaxiibtii ah waxay ugu tiri intay jaabtay bay waxay maqashay anoo dad la hadlaya oo le ka baxa taraabkan oo qabyaalada daaya waxay tiri maxay taa qabyaal mkaas qabiilaa isticmaala makaas tiri at least qabiilkayga lacagaa ku helaaye idinka qabiilkiina lacag baa lain siiyaa gabar hindiya waa dadka hindida wadankan u dhashay waa original lahaa waad ogtihiin waxay tiri at least aniga bilkasa lacagaa iisoo dhacda fiican idinka qabyaale qabiilkiina jamiilo meeqa qabiilaa tahay qabiilkaa taa almina lacag kuusoo dhacdaay ugu tiri marka waxaan ir lacag iisoo dhacday iska dhaafi dadkaygii ay qalqalaan way isqalqalaan habeeniyo maalin la isqalqalaa waaba qolo lacag haddaanba ku helayn waxbayba ahaan lahayd waa qolo loogu talagalay inay ayagu isqalaan leh oo qabiilkooda waa qalow lacagtooda marka ummadii hay soomaaliyeed walle waa idinla hadalnay haddaan midnimo qarannahay wax badan oo qarsoonna waa idiin iftiiminay wax badan oo runana waa idiin sheegnay wixii been ah allah naga cafiyo laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaan ciiddaydii calankayga dadkayga jecelnahay qof kastoo soomaaliya inaan jecelnahay qof kastoo soomaaliya inuu noola mid yahay aabbahayo hooyadii walaalahayo qof kastoo soomaaliya inaan ka jecelnahay adduunyada wax kastoo ku nool qof kastoo soomaaliya inaan rabno inuu wanaag helo nabad helo nolol helo waxaan doonaynaa oo keli ah dalkii soomaaliyeed dalkeennii dadkeennii ciiddeennii iyo calankeennii oo ishaysta oo aan dhibaato lahayn oo aan qabyaalo lahayn oo la tuuro qabyaalada oo la aasa qabyaalada inta keliya aan raadinayna waa intaa maantana waxaad ogaataan dowladdaas dimuqraadiga ahayd oo wadaniga ahayd oo maxay ahayd dadka waxbartay ahayd inay ka dhaqaaqi la-dahay sagaal madaxweyne oo gobolada ah oo gudoomiyaal ah oo madaxweyne isu bixiyey oo yiri sagaalkayga waa madaxweyneannaha iyo maxay heetay nimanka la dhahay baarlamaan ku sheegta baarlamaan ku sheega cabinetkooda dhan hala tirtiro mid cusub hala sameeyo waxaana idin dhihi lahaa ummadda soomaaliyeeday weliba dhalinyarada waxbaratay oo ku nool soomaaliyow iyo kuwa ku nool agaarkeedow iyo kuwa ku nool dibadahow waddankii taga oo badbaadiya kulligii waddanka taga oo badbaadiya dowladdii waxay ka dhaqaaqi la-dahay baarlamaankii tuuga la shaqaysata iyo sagaalka madaxweyne oo gudoomiyaasha gobolada ah intaasay ka dhaqaaqi la-dahay oo kulligood ahay arrimihii dibadda mid walba annaga naga mida arrimihii dibadda u dhoofaya weligaa miyaad aragtay waddan adduunyada sagaal madaxweyne ama toban madaxweyne ay ka socdaan oo mid walba arrimihii dibadda raba inuu asagu maxay tahay meel dhigto oo mid walba arrimihii dibadda raadinayo talmi adi kulli arrimihii dibadda wada raadinayaan kulli arrimihii dibadda wada raadinayaan haddii bal hadday xataa ahaan lahayd war madaxweynihii intii loo tago oo lala sheekaysto sidaanaan rabnaa arrimahaanaan wadanaa ka waran haddii aad madaxweyne oo arrimahan nagu garab siiso ama aad noo samaysaan ama aan xaaladaas bal ka waran oo lala tashanaayo dadkii ciidda lahaa lalama tashanaayo dhulkii soomaaliya dadkii soomaaliyeed lagalama tashanaayo madaxweynihii tale lama weydiisanaayo kulligood madaxweyneyaal waaye adduunyadii bay waxay rabaan inay ayagu madaxweynaha kaga hormaraan oo uga soo turjumaan shame of you guys wallaahi shame of you adduunka waa nagu ceebayseen intee lagu arkay waddan toban madaxweyne leh intee lagu arkay
ان طبعا مدحوينه او غرب سعوده او لم حيت ميد ولبا ارمي هند بدان رادينيا وانو ارمي هند بدان خاصه وسعوده مانتا او مخيتي او كلا دومانايو مخيتي دكتي عدوهود او كلا دومانايو او شرف دلايو او كدغايو ودنكي انو بابا ايو انو دوله لهين انو دد لهين ummada soomaaliyeed ee idinka la idinka arkay waayo dalkan sagaalka madaxweyne waxa uu uga sameeyeen dadka soomaaliyeed jileecooda la arkay dadnimo xumadooda la arkay aqal xumadooda la arkay iska hurdoogooda la arkay anuu waxaan dhila wadankiina u kaca oo maxay ta kuwa noo eeg oo meesha xun nagu wada inaga qabta qolada korka inooga eeg inaga qabta bukaa socod buu sheegay walaalkay boodari laakiin bukaa socod kaliya ma ahe in badan oo inta dambe naftu ka soo baxdaa jirta oo inta hore kaliya kaga jirto dadnimo kale aan lahayn intaa hor kaliya nafta ka noo nuxsanay intaasina waxay maran karaan way maranayaan intay jiidan karaan way jiidanayaan intay jiidan karaan way jiidanayaan marka waxaan idii lahaa uu istaaga dalkiina uu istaaga dadkiina uu istaaga ciidiina uu istaaga calankiina ummada soomaaliyeed ولا ننحي القارئ إيه القارئ نمك كتابك بين تأمري حمد أكوة بضحة قدنا عيني أي كل قول ليه نروك الله يا عمي ده كده دان أومد صوماليا ودان لهيد بالاسك قدنا يا بلوح الله يا عمي حتى هذي نقطة إن الرنتي جريستي، أما أتكونتراكتي سحيد دكديه ومضى صوماليين، محاكودي ذي لبصنو، محاكودي ذي هالصنو، محاكودي ذي صدحصنو، 10 years is a life، life كي people كي ومضى صوماليين أو كنا ولا دكديها، life كود حجيلجي، حجيلجي، وطبعا أنت دكال تسعده معت المسكونة دحطورة يو بوساسو، هذي لا ترى حتى إن ومضى الله فايدة أو وناتم محلو تجاموا لبصنو، كونتراكتي لو سحيدوا. محاطولي يا سكران ترى فلوس الحوار محلو ترى جرين ويوح لو جارين وح كسو جلايا ومضيين كله ما شفته وأنا محيس يو جلايا وادمية أنا جم حيس يو جلايا أفك بروحه من حلقة رياضة أدبكو سلام يا عبد العزيز ولا المنتي ولا الألوان سلام يا أدي أدبكو سلام يا أنت وناقص أنت وناقة تعال يا دمام بكان صعدك الله ينسوه هذي يضط كينياتين ولا لهيناتين أنا ما كل جعلي أفل قادرين يحمانتي منا ما كل جعلي الله يتوخى ترابايو
dalkii Soomaaliya dan dowlad goboleed ah wuxuu ku noqday dib qof ay soo qoray dowlad goboleed waxay dib ku noqday dalkii Soomaaliya dan ay dib ku noqdeen oo dadkii Soomaaliyeed dalkii bay ku noqdeen dib sagaal madaxweyne iska soo saareen kulligood madaxweyne iska dhigaaya هدي له وآمن أنتو شقيه أبوها لغاتي وجدين سأيها لغار ربا قف انتو شقا او استاغي او يري دل كي يجيبان او شقيني قرن كي يجيبان او شقيني هدنا يري العكا واسكا قادنيا لكن ما شقيني كل قول مشاهر لان اللي بغوان عيديكما أركيسي إنا درسا إله من قصار رباط هذا أود لربيو إله من قصار ولا ليال من حل قاري ايدي يا قاري ابو احمد شيرو ولا الكيت هذا ابو سلام يا أرض يو حقبض أسلوب سنان أيا لقى ربع برلمان كويتاز حتى أسلوب ملها دولة دي نفط أوكيانين شارك يا كرفتين أفرات قصع بروبلم يومين أو عصايا دل كينا مرة بعنا وشقيان دل كينا مرة بعنا وحقبتان عيد يا علن كينا وابي لهيين عذا وين أفرت كونك سمع دل كينا ششم بقول اللود لايا ششم بقول لما تعسيو اسكت اكتار او دد كان لو غمار يا لو غمار ايتوبيان ما لو غمار ان مخيتي اوغانديس ما لا دري كينيات ما لا دري دد كان سومالييد وا وخل لاي دد كاني وا وخل لاينايو وخ ما غرات كاله او عقل لهين او مسخ خير او الهي مسخ خدا كقاري ايا بابين يا دكوري من خل قاري قاضي ومدى الصوماليه دي وحان انو كلا كانوا نسك الدنيا ولا ليال ادبان دين سلامي ملك استوى جوكتان وحان انو كعو الصنايا دمانتين انا دعيدين اعانكين ويستاكتان انا دكينا ادلكينا ويستاكتان او دكينا ديستان او قبيالة دا آستان او آستان قبيالة دا او كويناتان قبيالة دا الدنيا دا انجوغنو وحان رشقيا او انسلد دقنها او قرقا ان دقنها افرتي سكونة ايقا دقن عدان مدو محيتي انتي دين الدنيا لجرتي ايا الى دقن حدنا وحان اسكو احترامينا انا داد اسكو دادنا هاي او انو نهاي نيشن او انو نهاي ودن او انو نهاي محيتا داد دانتي يقول دا كان حيسو بلا ادنما دين كان حيسو ما انتا وحي هي دادكا او ودن كانو كلا امريكا او يكون نوش هاي ومات كستو ادون كان جوكتا او يكون نوش هاي خلقي الى هي ابو ري اي كنوليين قف ولبا او كلر كاستا اها او دين كاستا اها اي كنوليين ايغا اوبي هيد اني قبيل اسو كلا ساران ايغونا قبيل اسو مكاي ما اسكو ما كلا ساران وحاي كلي اه او كفكران سيده ما نيشن الدنيا لوغا بقو او بيك اه او قيمه لي انو نكونا داس واي اي لنقدن 50 كاونتري او اسكو دغن 50 ستيتس هلكي ستيت بو وحو لمدي ايي ودان دان هلكي ستيت بو وا ودان دان marka waxay ku gaareen oo adduunka caan uga noqdeen oo adduunka number 1 country ay uga noqday wadankan aan joogo
وحويان because that كودي that كي ولا بيسولو ويستين أفضل بول حي كاركتين that كودي وحي أجادير ومضى الله إنه وضع أبو طيء وكل جود أي بالآذن ولا أي سمينهين أو أي سكميدهين أو أي نورمالهين أو كل جود مسوشة نقلان عمتضان عنان كل جود أي سمينهين مفهنتين حيا بها الدنيا ذا كالصعودة انتي ندي بداها جوكتا او قبيالة دا دالكي كوباب ايهي هورتا سوما او قدين دادكي نوادانكي جوغو ايداوانا يو لباها تقرن ماشي انكا قتما دوا قربها قبيالة دو لنبروان وحيكا تا قربها لعاقها دادكا الله صودرو او ماان تمركي قالك عيال اسكو دقالو ديونا انتا لعاق لغا درو الدنيا ذا إلا يوروب إلا يأفريكا حتا او مدول بقبيل دراي او ليهي اسكعيل ريهبل lacagaha adduunka dhan oo dadka masaakiinta lagu gumaadaayo oo walaalihiin lagu leenaayo oo caruurteena lagu leenaayo oo ilmihii yarka dhalinyarada soo kacay wadanka badbaadin laha qorta isaga jiraa lahay dibadaha laga diraa dibaduhu waxay noqdeen fidno dadkiina dibada joogow waxaan idin ka bariyaa dalkeena idinku inaga naga deglayahay dalkii Soomaaliya qurba joogta qabyaaladu caloosha ka gashay oo aan maskaxdoodi meel aan qabyaalad ahayn ayay ka bilaabatay waxaan idin kula talinayaa inaad dhamaantii u istaagtaan sida dalkii ku hagaajin lahaydeen oo aad qabyaalada ka baxdaan oo dadkii waddanka joogayna aad dhaqtar u noqotaan oo aad taraagareysaan dadka waddanka jooga idinku aad balaayada ku abuurteen inaad balaayadii aad ka dhaqdaan oo refreshment ku sameysaan oo aad brain wash kaga sameysaan qabyaalada idinku aad ku gurteen waayo waxaan saa u leeyahay waxaan arkay hal habeenin state gobolada ka imaaday oo habeenkaas kaliya 100 kun lacag dhow la aruriyay حقا دات كان قاتش او بقتنيا بقولكم وحا لغو فروكري ميلا حياك اغوانتا وحا لغو فروكري بحيطة ميل او محيطة ان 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 المها يركوه او ان يركا لغو حنانا يو او بيبياش اه وحا لغو فروكري دات كان قاجيسان ميل اي انتا اسكا امالان انتا دكا عنان او او بنا هيا لغو فرلا وحا لغو خيادين كرا نبادا حتا او نان يرا ايالا ابور لها ليلا ها نبادا الاليا بقولكم نان برشيدين صدرين ناسانتكي انيقا وحان اوكهي او ان درسيد دات يهو صوماليات qabyaalada number 1 inay dibadaha ka tahay aniga idinka barqaati ah aniga arkay wallahi si kasta ayaan u baaray oo u baaray oo u baaray oo waxa igu dhacay ama kaag intii wadankan aan noolaa nolosheyda anigu waxaan ahaa ilaahay qaba qof walba wadanimada u dhalaya anigu anoo yar qof wadanka yar markaan imaaday xataa hadaan arka sar dhalaalaysa waxa dhijira alayaa xamar geeyay wallahi inaan been idin sheegay because xamar meesha kaliya araqaan ee waxaan kaliyo ka fikir jiray ar sartaan sideed ayaa u qaaday qofti tiribaan hay green ka dhulka yaal alaya ii duuba xamar ii geeye aan ku fidiye marka imid waay waa 20 sano ka hor waxaan ka hadlay wallahi ilaahay magacsan ku aan ku dhaartay waxaan aragnay dad hareer iyo maal u taagan reer hebelow reer hebel iska celi lacag diraayo war ka kacay lacag keenay uu dhahay alxamdulillaah aan waligeena lacag kuma bixin reer hebel maxay tahay dad isla ina lacag ma siinin ilaahay way ugu cadaabaa waligeey ma bixin ilaahay way ogyahay ila maanta imid aanu qof yar ila hadda waa shaqeynay laakiin waligaa reebe lacag kuma bixineen oo maxay tahay dad la isku leeyahay waxii laakiin dhahayga saaray waxa idin sheegay waxaan ogahay waaye I'm sure na kulligiin ina ogtihiin I'm sure ina ogtihiin hadda marka inaga daawo u noqono dalkii ayuu dalku daawo noqonaya ayuu daawo helaya hadda inaga wadamadan joogno oo kulligeen intaan meel iska fadhiisanay aan meel walba cayr ka qaadanay dalkeena aan ku gubeyno hadaan ka deyno ayaan dal helayna ayaan dad noqonayna dadkan oo maxay haytay baarlamaanka oo ayagoon ba iyo ta aqoonin oo habeen ah baarlamaanka iska fafadhiyo oo saddex saddex kun qaadanayo qabiilaha lacagta u gadeen oo booska u gaday oo ku fadhiisiyay maxaa gabdha halkan kaligood single mother rada oo kaligood ilmaha wada kursanayo oo kuligood mutacallimiinta intii loo geeyo loo dhiibay oo shaqeeya oo wadanka ugu yeeran waaye wiilasharka oo mareykanka ku wada bartay iyo ilaa iyo yurubta ilaa iyo kanada ilaa iyo baalki saa u daadsan kuwa keeni wax ku bartay kuwa itoobiya ku bartay maa loo yeero oo dhaho wadanka qabta nin reer walba nin jaahil uu soo qabsanaa wuxuu leeyay orod adiga dowladda noocar magaceena adina matel reerkii iyo reerihii oo dhan dibadda jirayna waxay lacag ku bixinayaan ninkaa inuu soo saaraa oo maxay tahay positionka loogu garo runtaa la isu sheego ilaa runta isu sheegtaan oo arrunta ka wada hadashaan oo aqaladkiina qabataan oo aada ogaataan inaad nation hugmaday tihiin waxba idiin ma hagaagayaan soomaali maxamedey runbaa idiin sheegayaani wallaahi inaan wax aan dareensanahay inaan idinka qarinaynin waxaan ka hadlaya waxaan dareensanahay waaye waxaan ogahay waaye waxaa dhahayga saaray waaye night in lagu aruriyo $100,000 because nin oo state government yaa imaaday governor ah baa imaaday ama maxay ruurta tegay
أما محي تبالكي وهمين ذا صلنا إسلامه إن السنين وأرض كنا معنا دقدة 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 وحمد النبى قدرنا وماضي أنت ساس ما ينعم حف على ذين وضم قلبه إنرجي كريا وحاول تكود نقدان كل جود وأدرك كذا سعران محي تي أنت كرك النوع إجلا كي أنت هو بلايدا كلكا من كسران بهيت وحن الله أمة دين قربها شوكته وضم كتبك كدايع تلك الصومالية إذا كان وحكي جبتان إذا كان أيها العبد أدرتان إذا كان أيها قبيلة ذا أبورتان إذا كان أيها أص أصنيو قبيلة صباح تاسع من سمي كوه ولي أيها مقلين حتى جرو كوه حتى كوه صور الشباب جرو والله ما علوا سمي ولا سمي وحصل أنا إذا كان صمن صاع جوجي إلهي كبقى وعيدني على كني كفكرة وضد كني مساكين تاك فكرة وضد كني هبين إيمان ما أنا كفكرة والدنيا ذا تاريخ الله إنك قوري وعيب تاع إسكناقة الدنيا عيب على إنك قوري الدنيا روح على إنك قوري إن أتين وحمة ريال أدوكوا حال إنكوا قرئنا وحبك سو كرنينين أدوكوا حال إنكوا قرئنا تنجاهي إسكيا عيسى وحال إنكوا قرئ ضد عن تاريخ لهين أو وارم أو هبادية أو قاقون أو ملايك حتى عنو أقولين إن تين وحال لي يابي برواقد كجت وضن كاني وحال لي يابي محيط وناجة ذكرهني إيو برواقرة إيو وضن كودا إيو جاس إيو وحال بكجرا أي الله لي يابي لكن يا عناي عوه أفوا كرميل وآمي يا عنايبه قلت عن الهيد آو كل جذر هبل يكون مقنيه يوم حياة العقل يكون بحيان شو اللي أيده هاي سنين ناقطة وندار أيده هاي سنين أيش وندار أيده هاي سنين أيا الله يا مانته وتو أو إن غير هبل أي ما رو عرايا برلمان كأيوه كان غنيا صبح حف ماله العك كنت متقاعد هبين كلهم واشدان طال هبين كلهم واشدان طال العقل الروس هروت هذي هدر ما بختنا أي باسك بول كابحلا مركا وحانو نهاي نيشي حال الله مري او بابا اصن او ان ميل فو كفكرينو ميل يرو غابنو هل كان لوا كفكر او ان مسكح دور كمان سنتي سمايني او محيهتي مركا ننكا العقطة او ارميسو او حدو ربا حتى ان اقوان دل لهين محيهو كفكر ويدي انا ترى الله يليه انتانو جروب سكو ارشان عن دلكي دم عيالك اما دو مركا نماتي اما عريانين تا انحو سمايني وحين قط قبيل والبين أسرق الحوار له وحنا ضد كي قصمين يا أسرق حتى وحى قصمين يو قلك لا نحنا كل حصة أعنته الدنيا ذا نيش وحالقون قضاء تقدر نيش وحويان تدكم مركي عن تسق سطان أي يقول جارة حتى هذا ترى جريسين حتى قبيل قبيلنا وحق سطان وحبا من نفل ما نقابنين حتى تقدر هذا هيدا مورد دارا قبلنا هيدا وايو ضد كي قبيلة ضاها قبيلة ضا حتى كي وكميت كياي وأنا أركي سبتها حتى ما نسنكرا وحقيقة بسنكرا ماله وحيرة إسكا الرويان وريهبلا وريهبلا وأي أنت اسمها أنا إسكا الرويانة قل لك لا نحنا كسي شحادة أو كسي لا الحصتة إلى ماشى أوامل أو دولة لهين وعشور لإسكا قادم أو لإسكا قفل بحبدي سلالة قبقة أو قفل بقفك كليته وامل أو إسكا ما في حرم ما في نقطة مال كستم مركا وحنا بالله يا هاي وما تصومالي يا ذي لان يرادو يرئي وينو هرددا كاكا او ودنكينا مسكحو كينا آيو كينا وحكسو كردية سيدي وحو بدلنا سيدان كجرنا سيبا ماها الدنيا دي بانا ليابن فيجر ملهن آيان ملهن مستقبل ملهن المهني كنفيوس بين قدين مالهن محايتين مانتو المها وضمدك لكيمي نيجيريا كأسوا شقينا المهود انتك حيا سمر والبا نيجيريا جيا نيجيريا انو كسو ريجيا وكل أفريقيا كل كذا لك كينيا تجينا لجوا كينيا تجينا دل كوري إيميلو رسوماريا وقعدت إنسان استوى أنا سنبعين ومحيط كامتريا إنتين اللي بدها تشوفنا وحط إنت دمير له وعقل له ودرين كأني أجر كجرتو وحب ويان وحب نونا يامبا الله يحلك ويبوريريا بمشا كوي كلنا بدر ويهلم بدر إسقعنا نيجي من سومالي هنورا ثم مغش الشيء كذا سومالي هنورا طوال هبار سومو جدين هيلنينا ولين هذا مغشان سومالي هنورا تو وحد هذا سومالي هاي سرعته صومالي إلهي سبحانه وتعالى هو ناجيو ولقين هيلنا ما يلكس البدر يكعونين الدولة المكلة جعلة دادس قياعة ينقضين داد كوالة لماها داد كوالة قالوا حلو يقانا عيدو ريج علين ونكو ريج علين داد كو ريج علين بلا آدن ككلئو الدنيا دا جوغا ويكو رسبك تقرينا يعني مركا آدد كاقي رسبك تقرينيسيد إيدا دي رسبك تقرينيسيد حتى داد كو ويكتش علين أنا قو حلو قادي سؤالو هذا مدوغ ودا كان مجوغي وحنا وقاري قف كدين تيسا يدقن تيسا كفارة دكا ويكتش عليهين والله ويكتش عليهين
markay ku arkaan adoo xijaaban oo salaadaada tukanayo oo diintaada oo sooman way kaa jecelyihiin dadka kale oo qolada agti garaynaysa ayaga camal way ka jecelyihin. Waxay ku leeyihin qofkani wuxuu leeyahay qofkani hii haaf maxay tahay waa qof kaljarkiisa jecel respectiy ku siinayaan. Marka ummadihii Soomaaliyeed isdaba qabta walaalayaal, annagu midnimo qaran haddaan nahay markasta waxaan u taagannahay ciideenna caalankeena dadkeena iyo dalkeena hal naga maqana. Waxaan raadinaynaa ciideenii calankeenii dalkeenii iyo dadkeenii oo wada socda oo wada jir ah oo aan kala harinin. Marka insha allah kulligeen meel kastoo aad joogtaan waxaan ka codsanayaa inaan dadkeena kulligeen u istaagno, because aniga keligay wax ma qaban karo, tiimkayga keligiis wax ma qaban karo, tiimamka kale keligood wax ma qaban. Waa nation of Somalia inay soo kacaan, nation of Somalia inay reeryada foosha xun ee mugdiga ah ee qabyaalada ee qashinka iyo foolxumada wadata waa inaan iska ridaa. Kulligeen waa inaan u istaagnaa inaan badbaadino dalkeenii, kulligeen waa inaan u istaagnaa inaan jaahilnimada iska saarno, kulligeen waa inaan u istaagnaa inaan dadkeenii inta brainwashka lagu sameeyey inaguna aan ka dhaqano oo brainwash kale ku sameyno oo ah wanaagii. Caruurteenii dhalinyaradeenii kulli waa la qalday, diimo kale xataa laga dhaadhiciyey iyo janna ku geleysa caawa haddaad dadkaagi gubtid. Markaa walaalayaal kulligiin meel kastoo aad joogtaan waxa keliya aad dalkaaga ugu heelin karta ma taqaanaa? The only thing aad dalkaaga ugu heelin karto aad hadda ka bilaabaysa ma taqaanaa? Haddaan midnimo qaran nahay naga mid noqo, share videoyaasheena, bejka aad leedahay wanaagga Soomaalinimada ku qor, qabyaalada ku diid, midnimada kaga hadal, wanaagga Ilaahay subxaanahu watacaala uu na faray inaan isu gudbino, aan isu gudbino xumahana aan iska reebno. Kulligeen meel kastoo aan joogno walaalayaal xumahaan iska reebno, xumahaan iska reebno, xumaha haddaan inaga iska reebin qof cad inooma imaanaa inagama reebaayo, qof kaloo afrikaan inooma imaanaa inagama reebaayo. Qolo kasta waa nagu qoslayaa, waa nala yaabayaa, qolo kasta waxayna leeyihiin what's going on, maxaa idinka khaldan. We have to walaalayaal inaan kacano, we have to wake up. Ummadan waxay dhahaan wake up and smell the coffee. Walaalayaal, you have to wake up. Soomaaliyeey waqti inooma harin dambe, 27 sano dadaan diin isku dileynin oo dalkoodii distrogareeyey oo dadkoodii laayay oo barahoodii iyo baryagoodii gatay oo furfurtay boolashii guryahooda oo aan sharaf iyo dadnimo iyo aqoon iyo cilmi iyo wanaag midna agmarin baan nahay. Innaga ayaa iska dhaqi karna, innaga ayaa dhiiqada aan isdhex dhignay oo dalkeenii dhex dhignay innaga ayaa iska dhaqi karna. Walaalay, u istaaga dalkiina, caawiya dowladdan inay guuleysato 4 sano dhaamaysato, marka dambena aan election fiican sameyno oo dowlad la hubo, dad aqoon leh oo la hubo, oo qabyaalad banaanka ka ah oo raadinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed oo raba inay wadankii badbaadiyaan aan raadino. Aniga waa iga talo, inta aan noolahayna waa idinla hadlayaa, igu jeclaan laheedaa, igu neci laheedaa, hataa inay tahay xataa aan waa ku jeclahay, laakiin we have to. Waan ku qasabnahay walaal, waan ku qasbanahay walaal. Waxaad arkaysaa Soomaali inay baaba'day, waxaad ku ogaanaysaa anigoo shaqo ka imaaday oo ciyaalkaygii dayacay oo inta usoo fadhiistay hadda anuu howlahaygii kala qabsan lahaa inaan dadkaygii la hadlo, waa leedbay hadda aniga waxay ii tahay ashwali, waa habeennimo, ilmahaygu waa hurdaa. Meel hawsha kale aan qabsan lahaa waxaan go'aansaday inaan weli ka hadlo dadkaygii la hadlo oo wixii jiraan aan ka dabageeyo. Waxaad iska arkaysaa qof iska soo garo xataa meel adduunya u socoto qofkaasi, anu kolley waxaan u aqaanaa qolada inta dambe naftu ka soo baxdaan u aqaanaa, meel wuxuu socdaan iyo meel wax ka socdaan xataa ma yaqaano. Halkaas ka soo baxaya cayb isoo kay soo quraaya ama luuqo iyo soo dhigaya aflagaado. Haddana waxaan arkayaa many people oo wanaag iyo sharaf iyo jaceyl iyo qiimo iyo maxayta brownnimo ay ugu yihiin ii soo diraaya. Aniga keligay maaha, waa ma all team, team super team midnimo qaran, kulligan dhibtaasaan haysato. Markaan aragna dad yaable, waxaan aragnaa inta wanaagale inay badan tahay. Waxaan ka hadlayna waa ciideenii calankeeni, dadkeenii, dalkeenii. Qolo anagu wuxuu raadin mayno, qabiil wuxuu raadin mayno, ashwale qabiilada waan baduugnaa, shaqadeena maaha. Because Soomaaliyeey inaa qabiil iyo waxaan ka weynaataana rabnaa. Kansarkan haddaan la daweyn ma dawoonaa, waa inaa idinka iska daweysaan, waa inaa adduunyada la tartanno. Anigu am trying this great country Ilaahay i keenay, America Ilaahay subxaanahu watacaala wax badanaan ka bartay. Haddaan weli wadankii ku noolaan lahaa maybe inaa aniga xataa weli aan sida dadkaas u fikirayaan aan u fikiri lahaa, laakiin awal wanaag aan ka bartay iyo maxay ka dhaqanka wanaagsan oo aan ka fahmay inaan dadkaygii la wadaago.
أواني إن عن ضدك يجي مدقة كجيران تصو إن إسك صار كرار أيجا أواني إن تصو الدنيا ده إن إسك هجا جنين لو تعبي مش والبو الله تبعه وح كسط الدنيا والله تبعه ولا ليال الدنيا وحنا تبعين الله مهلاجو ما الله هلو الدنيا وح أك إنسان وناجة ضدبه وتبعي أو دنتي أو أوي أو لو أفلجدي أو حب أو دعان أنا وأنا وحنا قانصلي وح حب هيك دعان ما كل جعلي لكن أواني إنا بتباريو نيشن كذنب أواني نيشن كذنب سو مالي ذنب لعيال خيرني قبلها خيرني ولش الرسول كراي إني ألمينا تي أنتي أسوء أكين لبعتني تدرسنا وأنجو بعدي إني نأيجنا كل عينين تحسن ربا إنا نسمي هدي إلى هراو إذا كنا نواصلين كرتا ما كان قامها يسقصرنا أن كل جين ترى جرينا إنا وح بدلنا أن كل جين ترى جرينا إنا وضن كين هجاجنا أن كل جين ترى جرينا إنا نبدأ ويستأجنا نلاش ويستأجنا دين تويستأجنا لكن كيني صوبنا وقلم السيينا نوستاقنا شرفتي وضكينا نعسوح لنا كل جينا نوستاقنا ولا ليا بكسوح واجب نقوة وهي العدادة وهي العدادة وحاروه اللي كرتا وحاحا نوشاليتان قبر كل هاي كبرا يكتري ألا جميلو أباي مني مواكو جعلنا وحاد سميس جيم تاسوانا فلاحا كويري أديهو وحا كويري أنوكو إلك أن قبوا ملا دمنا وشيعة بفورا ندم. أنت سومالي لا هلك ران والله الله لكن إنك حتى أنت جوكتان. مركز تر والله أنت كهله أنت جوجنا يترمو. وأنا أبغى أتفق سومالي رضن. ويا بينهم كفيسون رضن. إيه لا وضحايو. وأوتشي ذا بكتر قلده وأوتشي ذا رام كل حسبين إن أنا تاي. لكن كل يوم وأنا وضح ظلمه. إن شاء الله بالملاك ريب. ولا ليال سومحه. ولا ليال وين دهيا مالنا وين دالي إبرال النقطة إن شاء الله. وحان دلي امه الصوماليه ان ودي استاغنو انغ ان كما دالينو ادين كنا وحان كعصينا ان انا لا شقيسان ان انا نو استاغتان ان انا غرب سيسان ان اد مدما قران كلغي نقطان ان قف ولبا وناغ دين عيسى كغديو او ان كلغين عيدين يا علنكين نغا غو انتahay ان ان عيدين يا علنكين الله هورتيسا او استاغين او ان ربنا دتكين اني وناغسنادا اني قبيالده كبحان اني اسجلك كبحان اني اسقرحس كبحان إن دلكين يدتكين يعيدني عن كين دبصون قلنا كل جيم ولا ليال وينان تاو استجنا ووح واجب إن جسارينه ووح قف قصت أصو ماليات لجربه إنه من عيسى واستجو أو وضج علمه دبكيسي إن وحنا إن ليها يا ولا ليال إن شاء الله بالملاكرين عن كل جيم إسكو ضطينه وناج كل جين أنا سقط الطين وناج. السلام يا أمد الصومالي دان جعل هايو وحين انتقلت لي هاسي هاي ومدو البقى ايه هير انا قراته ايه دالي الله وينك يا أمنا أولي منك يا أمنا أولي Yeah, you are.
ابليس اي سو عينا ولا لا بالغ اهار انت كجره الله يساس عمل مركان مقلو جرعة وججبتها هذا متقنا وحان دريما إلهو مد الصومالي تنيا دحقلية درينك عن دريما يا ربيو ولا ليال دمانتي وان سلام يا دمانتي انت وناك يسو قريس آد ياد ياد بان انك ران انك قاد سلامتا وناك دعا أنا انتو كلو ايدين سو دعينا يا إلهي سبحانه وتعالى دكين دلكين ومدين إلهي هدبا قبتو innagana amdudaalno walaalayaal oo aanu istaagno because adduunyadan waxaan loo dhididin lama helo walaalayaal shaqo hadaad u shaqeysan waad ogtihiin America meesha dadka ila jooga America ka hadla ama Europe ta jooga hadaad u shaqeysan oo aad u ordinin nolosha ma helaysid wax walba waa inaad dhididkaaga saastiraahid marka wanaaga wadankeena inaan u dhididno inaga ayaa iska burburnay hadda waa inaad u dhididna oo aanu weyna oo u kacna oo u kufna aakhirka guusha ayaan gaari doonaa dhamaantii waxaan idinkaga tagayaa walaalayaashayda aan jeclaa ummada Soomaaliyeed aan jeclahay nabad iyo nolol iyo barwaaqo iyo inaan wanaaga u wada istaagno walaalayaal please wanaaga u istaaga dhamaantii walaalayaal midnimo qaran hadaanahay waan jecelnahay qof kasto oo Soomaali ah ayaan jecelnahay nala shaqeeyo oo isgarab istaagno naga mid noqda na aan wadankii maxay to wadankii waxa la arki jiray qabiilada albaabada guriyaha lagu garaaco hadda waxaan rabnaa wadankii waxa qabiilka wada inaan albaabada ku garaacno anaga oo aan wadankeena dadkeena ma taqaana adikeed gareyno oo aan adduunyada macnaha ka jira anaga barno oo ayagii laftikoodi ku ciil ku haayay oo rabay inay waxaan sheegaan oo wadankii joogay garab siino dadka wadankii joogay waa naga wadanisan yihiin inteena dibadaha joogta waa intee adan raayo xumaan oo wadanka ku haysa marka biidmillaah walaalayaal aan gurmad meel walba ah uga istaagno badbaadinta ciidan iyo calankeena walaashin midnimo waaye inta aan mar labaad hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa midnimo ummadaha Soomaaliyeed midnimo ayaa meel lagu gaaraa ee insha Allah nation waxaan ku noqon karnaa inaannu noqono ummad isku tiirsan haddaad walaalka ku tiirsanayn derbiga ayaa madaxa ku dhufsane marka aan ku tiirsano oo aan gacmaha is qabsano oo aan midowno ma fahanteen waxaan idinkaga tagayaa walaal dhamaantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh.